dowladda saraakiisha ka socda hay'adaha FCDO Denmark iyo trademark dhamaati salaam aleekum warahmatullaahi wabarakaatuh saraakiib baadi maanta farxad weyn bay noo tahay wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha jamhuuriyadda Soomaaliya aan nahay suuqan qiimaha badan aynu ka furnay magaalada Birbirey xarunta gobolka Saaxil sariibadan ama suuqan oo noqon doona suuq sida halkan laga sheegay gaar u ah hooyooyinka aynu jecel lahayn qiimaha badan oo ay ku ganacsan doonaan isla markaana ku iibin doonaan kalluunka dalkeenna hooyo waa kheyraad dabiici ah oo dalkeennu leeyahay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maayorka degmada Birbirey Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo dadaal iyo juhdi dheeraada geliyay guud ahaan horumarka degmada Birbirey gacan weyn oo ay ka mid tahay dhulkan aynu joogno iyo intii mashruucani socday garab istaag weyn u muujiyey runtiina magaalada Birbirey waxaa ka socda ka hirgelay mashaariic badan oo waaweyn mashaariicdaas waxay ku imanayaan waa hiigsiga iyo hiraalka dowladda hoose ee maayorku ay ku hoggaaminayaan magaalada Birbirey wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebuhu muddo imika saddex bilood ku siman waa mashruucii labaad ee ballaaran ee weyn ee kalluumeysiga ku takhasusa ee magaalada Birbirey laga furayo mashaariic kaloo badanna waa laga furi doonaa ka wasaarad ahaan mas-uuliyadda ugu weyn ee horumarinta kalluunka iyo suuqgeynta siyaasadda iibka kalluunka waxay saaran tahay wasaaradda waxaanu diyaar u nahay in aanu cid kasta oo inaga caawinaysa aanu gacan dhow wada shaqayn dhow la yeelanno annagana annagoo fulinay siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ee horumarinta kalluumeysiga iyo wax soo saarka khayraadka diin ee badaheenna waxaa naga go'an inaanu garab istaagno oo gacan siino cid kasta oo ku hawlan sidii kalluunka loo horumarin lahaa kalluunku wuxuu ka mid yahay khayraadka diin ee dalkeennu leeyahay caafimaad ahaan isagaa ka wanaagsan cuntooyinka kale wuxuu kor u qaadayaa dhaqaalaha dalkeenna wuxuu qayb libaax ka qaadanayaa qiimaha aynu ugu joogto khayraadka diinaynu haysanno sidaa awgeed wasaaraddu xaruntan iyo xarumaha kale ee dalka oo dhanba waxay diyaar u tahay in la ballaadhiyo la ilaaliyo lana tayeeyo waxaa magaalooyinka maanta Soomaaliland ka samaysan magaalada Ceergaabo Burco suuqyadii kalluunka suuqani kuwaasuu ku biirayaa Birbirey iyo magaalooyinka kalena suuqyo kale oo badan baa laga samayn doonaa waxaan doonnaa inaynu dhammaanteen gamcaha isu qabsanno sidaynu khayraadkeennu horumarin lahayd waxay kaga duwan yahay suuqani suuqyada kale hooyooyin ku gaar u yahay marka hooyo xirfad loo abuuro ama hooyo xirfad la baro qaran dhan baa xirfad loo abuuray ama qaran dhan baa xirfad la baray waxa hooyooyinku hayaan waa wax xafidan waa waxaan laga warwarayn waa wax horumaraya waxaan kula dardaarmayaa sida halkan laga sheegay suuqan markaa ilaalisaan ku ganacsataan nadaafadiisa iyo hagaajintiisa ku dadaashaan suuqyo kale oo ka badan kan oo aan ka sii ballaadhan oo hooyooyinka Birbirey oo dhammay helaan baa laydiin samayn doonaa mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mashruucan oo inaga taageereen FCDO iyo Denmark iyo Trademark Africa oo iyaduna fulisay waxaan leenahay ka dowlad ahaan intanaa noo qabateen annaguna in kaloo ka badan baanu ku dari doonaa waana siyaasadda xukuumadda suuqyada noocan ayo in haweenka la horumariya waxay ka mid ahayd barnaamij siyaasadeedkii xisbiga kulmiye ee 2017-kii muddada 7 sana xisbiga kulmiye magaalada Birbirey halkay maraysay iyo halka ay maanta marayso waxaa la oran karaa boqolkiiba 1000 ayay kor u dhaaftay iminkana marka doorashadu dhacdo muddixileedka labaad ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay suuqyadu noqon doonaan kuwa soconaya oo guryihiina idinku iman doona waxay noo ballanaa ciddii wax idin tartay ee wax idin gashatay ee horumarkii qarinkeenna qiimaha iyo quruxda u yeeshay innaguna inaynu taageerro oo aynu garab istaagno aad iyo aad baa u mahadsantihiin thank you FCDO Denmark and Trademark thank you for a support project for Fish Wound Market Birbirey soo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega App Store iyo Play Store abka dahab balaas masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121